wararka laga helayo magaalada Duusamareebe ee caasimada maamulka galmudug isteed ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor iyo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid. Khilaafkan ayaa salka waxa uu ku hayaa arrimaha la dagaalanka cudurka coronaviruska, waxaana dhowaan jirtay in madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor uu xil saaray dhinaca waxyaabaha la xiriira cudurka coronaviruska madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug isteed Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku xigeenka oo tallaabadii ugu horreysay qaaday ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo ugu tala galay in ay la dagaalamaan cudurka coronaviruska iyo sidii galmudug ay uga hortagi lahayd dhibaatooyinka cudurkaasi uu leeyahay. Balse dhowaan markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaale loogu talagalay in la gaarsiin doono maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxay in la isku khilaafo qaabka lacagahaasi lagu wajahayo iyo cidda ay ku soo dhacayaan. Maamulka galmudug isteed ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan aqalka sare, kuwaasi oo doonaya in qorshaha la dagaalanka cudurka coronaviruska ee maamulka galmudug isteed loo xilsaaro. Markii ay soo baxday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu u qorsheeyay lacag aad u fara badan maamulada, isla markaana la doonayo in looga hortago dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka coronaviruska, ayaa xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa cadaadis xooggan ay ku saareen madaxweynaha maamulka galmudug isteed Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor in dhaqaalaha loogu talagalay maamulka galmudug inuu kula dagaalamo cudurka coronaviruska ay qorsheeyaan xildhibaanadaasi oo ah kuwa si weyn markii hore u taageerayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor. Markii ay soo baxday doonista xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ee ay doonayaan inay qorsheeyaan lacagta loogu talagalay maamulka galmudug isteed ee la dagaalanka cudurka coronaviruska, ayaa waxaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor uu isku dayey in uu wax ka bedelo guddigii hore uu u magacaabay madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug isteed oo horey loogu xil saaray inuu ka shaqeeyo arrimaha la xiriira dhinaca la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronaviruska. Waxaana markii uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor uu isku dayey in uu magacaabo guddi kale, wararku ay sheegayaan in arrintaasi uu ka hor yimid madaxweyne ku xigeenka oo dalbaday in ay shaqeeyaan guddigii uu hore ugu xil saaray in ay ka shaqeeyaan arrimaha dhinaca cudurka coronaviruska ee maamulka galmudug isteed. Waxaa socda dadaalo la doonayo in la isku fahamsiiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug sidii guddi wada jir ah ay ugu soo saari lahaayeen qaabka looga hortagayo cudurka coronaviruska iyo dhibaatooyinkiisa ee maamulka galmudug isteed. Markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu ku dhawaaqay in ay ugu talagaleen maamul goboleedyada dhaqaale ay doonayaan inay kula dagaalamaan oo uga hortagaan cudurka coronaviruska, ayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada arrintaasi waxa ay ka dhex abuurtay khilaaf xooggan oo la xiriira dhinaca dhaqaalahaasi iyo ciddii gacanta ku qaban lahayd.